dalku wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurkaas dabcan wuxuu ahaa midkii la ansixiyey sida aad uguba tilmaamaysid 2012-kii, oo qeybo badan oo kamid cutubyadiisana qoraalkiisa dabcan la ebiyey. Dastuurkaasi marka sidan oo kale ay dhacdo, oo waqtiga sharci ama xilhayneed u hay-adaha dastuuriga iyo madaxda hogaamisa uu ka dhammaado, ma iftiiminaya waddo la maro iyo si la yeelay? Walaal, waxa weeye qaabka hadda waxa jiraan dastuurka uu hadlinayo, laakiin dastuurka uu ka hadlayaa haddii madaxweynaha ama la indiisgareeyo oo shaqo laga qaado, ama uu jirado oo hawlgab noqdo, ama uu dhinto, qaabka loo bedelayo. Laakiin madaxweyne jooga oo nool oo caafimaad qaba oo waqti ka dhammaaday oo fadhiya sii fadhiya sida laga yeelayo dastuurka u cadeynayo. Laakiin waxaa oran karnaa marka dabcan isbedel uu imaan doonaa. Arintan the presidency malaho, arintan firaaq dastuuri iyo waddanka saan hore ugama dhicin. Marka waxay u ekaanaysaa marka hay-adaha dastuuriga oo dhan, baarlamaanka, labada aqal, executive branchka oo ah qaybta fulinta, kulli si xubni ka dhammaaday, si marka firaaq dastuuri aysan u dhicinna in temporary, si temporary ah oo ku meel gaar ah ay ahaadaan waxa la yiraahdo ku meel gaar si hayayaal. Marka niman dastuuriyan waqtigooda dhammaaday weeye oo sharciyad ku fadhiyin, laakiin si aan firaaq dastuuri u dhicinin waa la oran karaa ha ku sii joogaan qaab ah si hayayaal inta wax iska bedelayaan. Madaxdaasi xilku ka dhammaaday iyo hay-adaha dastuuriga ee dalku, maxaa iska bedelaya awooddoodii sharci iyo shaqooyinka ay fulinayeen? Madaxda dalku ma saxiixiyo, ma samayn karaan, wax ma magacaabi karaan, wax ma bedeli karaan, heshiisyo caalami ma geli karaan? Arrinkaas maxaa nooga biirin karaa? Sax weeye, waa su-aal meesha ku jirta weeye. Waqtigaas uu ka dhammaaday sharciyada ka dhammaatay, si hayayaashu waxay qabanayaan oo keliya hawl maalmoodkoodii caadiga ahaa oo ahaa dowladdu inay sii shaqeyso, the government to function, inay shaqeyso. Laakiin shuruuc cusub baysan abuuri karin, heshiisyo caalamiya la geli karinin, waxaasoo dhan way joogsanayaan. Laakiin waxay ahaanayaan si hayayaal haya shaqadii, shaqa maalmeedkii caadiga ahayd oo ahayd yani day to day functionkii oo dowladnimo lahaa. Laakiin waxyaabo saameyn badan ku yeelanaya mustaqbalka dowladnimada ma sameyn. Laakiin de waxbarashadii, caafimaadkii, difaaci dalka, maxaa la yihahdaa haddii abaari dhacdo, biyo dhaamintii, yani qaadi caadiga ahaa siday u soconayaan. Laakiin ma noqonayo hadda shuruuc cusub ma abaabuli karaan, mana geli karaan. Watay dabcan inkastoo aad sidaa tilmaamaysid, misena marka la fiiriyo hay-adaha dowladda sida golaha shacabka oo kale, xukuumaddu kulamay sameynayaan, waxaa jira tallaabooyin la qaadayo iyo xeerar doodoodu ay socoto. Madaxweynuhu ugu dambeeyey waxa uu saxiixay xubnihii adeega garsoorka, arrimahaasi see sharci u noqonayaan maadaama madaxda xasaanadii ka dhammaatay? Awood ahaan aad tilmaamaysid inaysan lahayn inay taas ku tallaabsadaan. Walaalow, marka haddaan inta kuu sheego, waddankan hore iyo danalba waxay mar walba dastuurkaasi in letter dastuur markii la qoro waa in loogu dhaqmaa in letter and spirit waxa la yiraahdo, waa in si yani maxaa la yihahdaa spirit maxaa la yihahdaa si ruuxi ah iyo yani iyo si u qoran yahay labadaba in loogu dhaqmo weyn. Laakiin badanaaba ma dhacdo dalkan. Madaxweyne allah naxariistee adan cabde markii laga reebo cabdirashiid maneydi laftigiisu xeer badan qabanayaa jiray, laakiin wixii ka dambeeyey ma dhicin badanaaba in madaxweynuhu uu sida ay tahay dastuurka ugu dhaqmo una ixtiraamo una tixgeliyo. Marka marna ma dhacaynin, wax hadda farmaajo ku gaarana maaha. Waxyaabaan soo arkaynay kamid tahay waxa weeye ama aqoondarro sharciga haka noqoto ama haka noqoto, iyadoo aan u aada yeelay sharciga mar walba iyagu dantooda gaarka ka eegalaya ha noqotee. Marka
كمدونا مركة حدا وحلا صنعينا ياهي سيدي مركة وربا أن بالسوق اللي أبو بقريمين أيضا حدا أبو بقريمين وحنا بان سودنا يا وحنا بان بقعاريا وحنا بان مصور صاريا لكن بيخونتي وحيي وحيي هشيس كسبو الفرق اللي قرطي الدستورية سوء أحق اللي أبو بقضه روحي اللي أبو بقضه سيدي أبو قرية هينا اللي أبو بقضي يعني لكن ما بقضي مركة حدا لقاح الله يحرد سيدي تاي محوك ولا موقتا mustaqbalkii wadanka oo muddo ka soo kabanayay dhinaca dawladnimada sidee kuula muuqda wallahi walaal anigu mustaqbalka waxa taasiire mushin la rabo in la qabto oo dhab xal laga fuliyo dalka waxay ahay dawladda maxay u yaalay shaqada u taalay waxay ahay dalka horta shabaab isii hore looga xoreeyo ma inta kale la xoreeyo waani aan joogno aniga shaqo sharif dalka inta la xoreeyo la wax xor ah waxa dambe lagu dareen ma jirto بلع الوادع سان حريني بلوينا وادع سان الحريني أفضل الوادع سان الحريني كدو وادع سان الحريني حضر وادع سان الحريني كفاية وادع نعم خيري أنا كل صورة الطمان شارو كده وادع في صورة كتير دولد حسن دور مراد أو كراء الحرية وعي كران جوهر كمتاي أو برع وكمتاي ميلان وعاس الحرية وكران لكن ودك إلا حرية يا هاي الحصريه ما ملذي لما ما يصير ولا ما يصير لكن الشرعية ده دلوقتي ما يصير ما ملذي هذا الشيء دستور كي إن لقد يكره لما كن يو لبي طبعاً كي بشي أغص كي أن دلكو أنت إن كسر أسم بي إشكال بشي لو أنت أي أي أول كر الله يا ذكر وتشي يا بلو جها وبشي أغص لو كن لبي طبعاً كي من كان ورد زارع عاش دستور كي أنا وأنا سخن بي ومن دلكو أنت إن كسر أسم دلكو أنت سخن بي أي أول كذا dan loo dhaqaaqay markii la jirtay dowladnimadu iyo haykalkii dowladnimo wax laba ayuuliyay oo la dhigay ma uu jiro halkan ciidan baa la dhigay baa lagu andacooda inta ciidan kala dhigay leeyahay xagee jooga mudalka xoreeyo todoba kun oo shabaab ama shan kun oo shabaab yiri in ay furo balgaduud ilaa xuduudda Kenya ay dadku ku dhibayaan ayay dowladnimadu intaas aan soo baad joogta inta soo ciidan dowladeed baa maal baqaar baa turkiga ugu soo tababaray qaar baa xanaq ugu tababaray qaar baa imaraat ku tababaray qaar baa qabaliyad ku tababaray qaar baa eritrea ugu soo tababaray waxa soo dhani waxaad moodaa in aan loo isticmaalin dhanka saxa ahaa laakiin loo isticmaalay dhanka khaldan maamulkan ku dhibi hebel saar maamulkan ku dhibi hebel saar xabar dadka lagu caburiyo yani marka ma muuqato itijaah dab ah oo dowli ah oo siyaasadeed oo dadka farxad gelin kara aniga runtii ima muuqdo ama aan noqoto dhanka haykalka dowladnimo dhammaystirkii dastuurka ansixintiisii xoreyntii dalka sidii maamul dowliga ahaa isku xirnaantii dowladnimo ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxaas dhan ma jiraan marka dee xagee ka muuqanaysaa rajada ma muuqato wax dadka yidhi diin garan kara ma muuqdaan waa laakiin inta badan madaxda dawladda dhexe waxay tilmaamaan in ay la kulmeen waqti adag istiijid siyaasadeed isfaham darro ee dhinaca maamulada taasna ay qayb u ahayd wax badan oo mandate-kooda ku jiray in la fuliyo toomaahan arin laga garaabi karo fere dawlad goboleedyadu hawl adag bay hayaan aw kale badan kala soo adiga dibadlaan baad joogtay dibadlaan ciidan keenayaan xaq kasiya yuu dhaxma siiso dibadlaan baad dhigaysaa shaqaalaha iyo arkasiga macallimiinteeda dhakhaatiirteeda isbitaaladeeda jigadkeeda dowladda waxaa lacag ku bixisa waa maya marka dowladda dhexe waxaa la rabaa siyaasadda nidaamka federaalka wuxuu yahay in mas-uuliyadda la wadaago awoodda la wadaago marka dowladda dhexe laga aqbali mayo mas-uuliyadda idin la wadaagi mayno ciidankiina mushaar idinma siinayno macallimiintiina mushaar ma siinayno jiwadkeeda la dhisin mayno caafimaadkeeda kala shaqayn mayno haddana awoodda dalka oo dhan anagaa yeelanayna dee suurtagalmaa mana la aqbali karno mana la yeeli karo waxaan rabaa marka dowladdu inay aqbasho haddii mas-uuliyaddi lala qaybsaday awooddana waa lawada qaybsanaya salaam bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga haddaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin
ugu dambeyn geli lambar sireedka saalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugu la baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sireedka saalkaaga akoonkaaga Salaam Bank kuma maamulo sidii biir Salaam Bank.